السلام الله عليكم صاحب هذا كم هذا نجلك كحيران وحنيدي وضع أوجسيس قاسة رير أوستريا قاسة رير سالسبورغ ما جعش هاي إن المها كجانجاركا لجها قبتره تربية دين الإسلام كا مكوها وينت هليتان كا معلن قبرت أوله بريستا تربية دين الإسلام كا هذا بهدي جواب تادوهات هاي وحنكو وضع بشاره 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 وحلقو بشارين يا والدين تكون قن مجال هذا سالسبورغ dalka Austria iyo nawaaxigeeda in macallin maxamed hurre oo ah macallin qibrad aqoon fog durugsan u leh barista tarbiyada diinta islaamka inuu bilaabay diiwaan gelinta ilmaha qaangaarka laga bilaabo 12 jir ilaa 20 jir gabdho iyo wiilalba kuwaas oo si hufan loogu bari doono tarbiyada diinta islaamka taasoo xitaa kor u qaadayso baarinimada waalidka iyo awlaadooda aan ognahay qurbaha dibka ka haysta waalidinta waxaa si xusid mudan in macallinka uu qaadanayo tiro kooban hadaba hadii aad la jeceshahay ilmahaaga barista tarbiyada diinta islaamka kala xiriir macallin maxamed hurre ama aniga oo wariye indhoosa igala soo xiriir aniga ayaa idinku xiri doono laakiin fiir gaar ah goorta iyo goobta gadaal ayaa leedkaga soo sheegi doona diiwaangelinta ayaa socoto yeesa ka buuxsamin telefoonka aad kala xiriir kartaan macallinka fadlan shaashada ka dheho sidoo kale description-ka ayaan idii soo dhigi doonaa waa walaalkiin wariye macallin indhoos wadanka ka tagay sida ay nabadiino assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh